ku soo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media, fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay. Waa subaxnimo jimcaha, qodobba xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan nala joog. ceeb weyn oo ku dhacday gudoomiyaha golaha shacabka Mr. Mursal oo ishortaaga xuquuqdii gobolka Banaadir, mooshinkii lagu doonayay in 13 xildhibaan ama senator ay helaan oo ishortaagay. Kulankii shalay ka dhacay golaha shacabka ayaa saacado hakad galay kadib markii gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan uu ishortaag ku sameeyay mooshinkii matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare. xildhibaana gaaray 130 ayaa dorad mooshin ay keeneen ku dalbaday in gobolka Banaadir aqalka sare laga siiyo 13 kursi, waxaana qorshuhu ahaa in shalay cod loo qaado mooshinkaasi, balse ha ahaatee waxaa ishortaagay gudoomiyaha golaha shacabka Mr. Mursal. hase yeeshee, waxaa soo baxday in arrintaasi uu diidan yahay Mursal islamarkaasina oo isku dayay inuu ajendahaasi ka saaro, taas oo xildhibaano badan ay ka hor yimaadeen iyaga oo ballan qaaday kulanka shalay looga hadli karin arrimo kale iyadoon la fulin arrintii ka horreysay. ilaa iyo hadda ma cadda sababta Mr. Mursal u diiday inuu mooshinkani miiska soo saaro. hase yeeshee, waxaa la rumaysan yahay in uu ku jiro xildhibaanada aragti ahaan ama ay ku jiraan xildhibaana aragti ahaan qaba in gobolka Banaadir uusan yeelan wax matalaad ahi. aragtida ayaa waxaa Mursal la wadaago xildhibaanada ku beesha ahi qaarkood iyo kuwa daarood ahay, mana cadda sababtaasi maadaama xildhibaana inta badan kuwa haweeye iyo qaar kaloo soo raaco saaxiibo lah ama qof walba oo Muqdisho ku dhashay u codeeyay in magaalada Muqdisho ay hesho 13. arrintan matalaada gobolka Banaadir ayaa ka mid ahayd 4 xeer oo ka harsanaa sharciga doorashooyinka oo lasoo dhammaystiray, waxaana laba ka mid ahay oo kala ahaa qoondada haweenka iyo doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi lagu ansixiyay mooshin. hase yeeshee, waxaa yaab noqotay in Mr. Mursal uu caqabad ku noqdo xuquuqda gobolka Banaadir, islamarkaasina 3 milyan oo gobolka Banaadir degta oo ishortaa ku sameeyo. wararka qaar ayaa sheegaya in gudoomiye Mursal uu doonayay inuu arrintani guddi u saaro si ay sharci gaara ugu soo tala bixiyaan, balse xildhibaanada mooshinka keenay ayaa aad ugu biddiiday kuna adkaystay in la mariyo halkii la marsiiyey xeerarkii ka horreysay. haddii oo arrintaas uu sameyn waayena cadaalad darro ay tahay, islamarkaasina meesha ay noqon doonto meel foori iyo firinbi laisla dhexmaro. cadaadis dheer kadib, ugu dambeyntii Mr. Mursal ayaa ogolaaday in uu ka doodo mooshinka shalay la bilaabo sabtidana loo codeeyo, islamarkaasina sheegay ugu dambeyntii in mooshinka sabtida la codeeyo. sabtida oo ah biri ayaa waxaa la filayaa in halkaasi aqlabiyad ay ku qaadaan in gobolka Banaadir uu helo 13 senator ama uu waayo. dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo la safatay dalkaasi Sacuudiya kadib markii weerar xoogan lagu soo qaaday, xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku cambaareysa weerar gantaallo ahaa oo ay kooxda xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen Arbacadii ku qaadeen magaalada Riyaad ee caasimadda dalkaasi Sacuudiga. qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu yiri xukuumadda Soomaaliya waxay ay si adag u cambaareynaysaa maleeshiyaadkii xuutiyiinta iyo kuwa taageera ee beegsada goobo dad rayid ahi ay degan yihiin oo ay ku yaalla magaalooyinka Riyaad, Najran iyo Jasan ee boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay la dhaceen tiro gantaallo ah balaastiig iyo diyaaradaha iskooda isku kaxeeya oo lagu rakibay qaraxyo maalmihii 4-23 Juun, islamarkaasina halkaasi hoobiyaalku xarqiyey. kantaalladaasi ayaa waxaa ka hortagay oo burburiyey ciidamada isbahaysiga ee taageera dowladda sharciga ahi ee Yemen ka hor inta aysan gaarin goobihii bartilmaameedka u ahaa, taasi oo meesha ka saartay in dad rayid ahi ay waxba ku noqonin. Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ku garab taagan tahay dowladda iyo dadka Sacuudiga difaaca amnigooda gudaha iyo dagaalkooda ka dhanka ah argagixisada nooc kasta oo ay tahayo. Soomaaliya waxa ay mar kale ku celinaysaa mowqifkeeda taageerada dadaalada qaramada midoobay ee lagu doonayo xal horseeda nabadgelyo waara oo soo afjarmata dhibaatada ka taagan jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Yemen. dhowridda ammaanka iyo danaha wadamada dariska la ah ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ku baaqday in si degdeg ah loo joojiyo weerarada bahalnimada leh ee lagu beegsanayo dadka rayidka ah ee aan waxba galabsanin ee barmageydada ah, iyadoona falkaasi loo tiriyo xadgudubyo xaddaaf, islamarkaasina dhammaan ay jibinayaan sharciga caalamiga u yaalay, islamarkaasina halkaasi dhibaato badan ka geysanaya. dhinaca kale, wasiirad Fawziya oo sheegtay in dalka laga helay kiisas cusub oo la xiriira caabuqa 19, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abiy Karnuur ayaa warbixinta maalinlaha ee caabuqa 19 ku sheegtay inay caabuqa 19 ay ka bogsadeen 31 qof oo cusub, taasi oo tirada guud dadka ka bogsaday ka dhigaysa ku dhawaad 868 qofood. Marwo Fawziya Abiy Karnuur ayaa sidoo kale caddaysay in la diiwaan geliyay 18 xaaladood oo cusub oo caabuqa 19
oo kala joogaan gobolka banaadirka iyo 10 Soomaaliland 6 iyo koonfur galbeed oo hal ah taas oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaangeliyay ka dhigaysa 2878 xaaladood bukaanada cusub 16 kamid ah waa rag labana waa dumar 24 saac ee ugu dambeysay ma jirin bukaano u geeriyooday caabuqa 19 waxaana tirada guud ee dadka u dhintay cudurka ay gaarayaan 9 qof ilaa 2 maalin 3 maalin u dambeysay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortagga cudurka si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelan karo islamarkaasina iminka meel fiican u mariyo si kastaba ha ahaatee xaaladaha cusub ayaa iminka aad u yaraanaya maadaama dhimashadiina ay yaraatay bogsashadan ay aad u badan tahay islamarkaasina 3 bilyan lasoo dhaafay ilaa iminka uu taagan yahay 9 qofood si kastaba ha ahaatee allah ka booga dhayo ayaan leynahay inta iminka xanuunsan degbi ahaantiisaba dalka soomaaliya allah ka saaro ayaan leynahay cudurka caabuqa 19 dagaal qabihii sida xun u dilay gabar soomaaliyeed oo bajaaj saaran islamarkaasina askari ahaa ayaa nolosha lagu soo qabtay booliska gobolka banaadir oo soo qabtay askarigii xalay dilay xamdi cabdullaahi islamarkaasina si arxan darro ahayd oo bajaaj saaran xabada ku furay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska soomaaliya ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay askarigii ka dambeeyay dilkii xalay loo geystay xamdi cabdullaahi oo ahayd gabar dhalinyaro ah oo ku nooleed magaalada muqdisho islamarkaasina bukuyeeli ka shaqay jirtay reerkeedana ay ku tiirsanaayeen ayaa iyadoo bajaaj saaray islamarkaasina xabada ooda kaga qaaday magaca askariga dilka geystay ee lasoo qabtay ayaa waxaa saraakiisha ammaanka ay ku sheegeen cabdi cali guuleed kana tirsanaa ciidanka xoogga dalka soomaaliya lambarkiisana uu yahay 2172 XDLS ama xoogga dalka federaalka soomaaliya sidoo kale saraakiisha lala hadlay oo ka tirsan booliska gobolka banaadir ayaa sheegay inay haatan baaritaano dheeraad ah ay ku hayaan askarigaasi islamarkaasina ay soo taagi doonaan maxkamadda si loogu qaado tallaabo adag oo waafaqsan sharciga islaamka islamarkaasina maadaama gabar uu nafteedii ka qaaday allah u naxariistay marxuumad xamdi ayaa xilliga la dilay saarneyd mooto bajaaj maraysay agagaarka warshadii hore ee caanaha oo ku taala degmada hodan qaar ka mid ah eheladii ayaa sheegay in xilligaasi ay xamdi ka timid goob lagu qurxiyo dumarka bukeeri ah oo ay ka shaqayn jirtay iyadoo ay ku tiirsanaayeen qoyskeeda islamarkaasina halkaasi waxay ay ka shaqaysay ay ku noolaayeen qoyskeeda ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dhacdadaasi iyadoona ay weli socdaan baaritaano sababta askarigaana u dilay gabadhaani soomaaliyeed islamarkaasina bajaajka saarneed ayaana la ogeyn sababta ka dambeysay inta badan ciidamada dowladda ee ku sugan muqdisho ayaa dilal ka dhan ahay rayidkaaga geysta gudaha caasimadda magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee askarigaani ayaa xalay markuu dilka u geystay baxsaday islamarkaasina sida loogu daba joogay ayaa ugu dambeyntii galabta lasoo qabtay islamarkaasina gacanta booliiska ay ku hayaan si kastaba ahaatee dad aad u fara badan ayaa maalin kasta lagu dilaa magaalada muqdisho islamarkaasina aan loogeyn sababta loo dilay inta badan waxaa dilkaasi geysta ciidamada askarta ah oo wadooyinka taagan islamarkaasina dadka shacabka ahi rasaas ooda kaga qaada dhinaca kale daahir maxamuud geelle oo talo cajiib ah ku aadan doorashada u jeediyay dowladda federaalk soomaaliya iyo filla soomaaliya siyaasiga caanka ah ee daahir maxamuud geelle oo haatan ah musharax u taagan xilka madaxweynaha ayaa ka hadlay arrimo ku aadan doorashada 2020 ilaa 2021 iyo sida ay ugu diyaar garoobayso dowladda soomaaliya geelle oo ah wasiirkii warfaafinta hore ee khayre kadibna xilkii laga qaaday ayaa iminka ah mucaarad islamarkaasina u taagan xilka master geela ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka gaabisay arrimaha doorashooyinka amniga iyo wada shaqaynta kala dhexeeya dowlad goboleedyada ka jirta dalka sidoo kale wuxuu kala taliyay madaxda dowladda federaalka soomaaliya inay qabtaan doorashooyin lamid ahi kuwii hore uga dhacay dalka ayna u qabtaan sida hanaankii hore oo kale ayuu yidhi musharax daahir maxamuud geele ayaa sidoo kale xusay inay muhiim tahay in doorashooyinka ay noqdaan kuwo la wada ogol yahay oo raalli laga yahay ama ay raalli ka yihiin daneeyaasha siyaasadeed dowladda doorashooyinkii hore ha qabato iyo hanaankii hore ee ha qabata ayuu yidhi kama aysan soo raynin xagga amniga kama aysan soo raynin maamul goboleedyada iyo isla socodkii hala wada hadlo siyaasiyiinta aan ka mid nahay halala tashta ayuu yidhi doorashooyinkaan isla ogol lahay aan qabsanno kii calaf u helana aan la shaqayno waxaa ku jirta ayuu yidhi midnimadeena iyo walaaltinimadeena ayuu yidhi daahir maxamuud geelle hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo weli aysan caddayn nooca doorasho ay dalka ka dhacayso dhammaadka sanadkan 2020-2021 waxaana jira cabasho iyo qaylo dhaanka kasoo yeertay hoggaanka xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada islamarkaasina dowladda federaalk soomaaliya waxay hoos ku qarinaysaa aan ilaa imi
ninka la aqoonsan karin. Dhinaca kale, dowladda oo shaacisay arrin cusub oo lagu kordhiyey dabaaldegga maalmaha xorriyadda, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in munaasabadda lagu weyneynayo sanad guurada lixdanaad ee maalmaha xorriyadda oo caawa bilaabanaysa ay dowladdu u beddeshay in mashaariic horumarineed ee laga fulinayo guud ahaan dalka, maadaama weli lagu jiro xaaladihii la dagaalanka cudurka caabuqa 19 islamarkaasina boqolaal qof oo meel isugu imaan karin. Maareeye ayaa sheegay in micnaheedu uusan ahayn inaan la dabaaldegaynin, hase ahaatee laga rabo qof kasta oo muwaadin ahay inuu muujiyo farxadda iyo weyneynta toddobaadkani, maadaama ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu calanka ku xirto albaabka hoygiisa si loo weyneeyo qiimaha ay leedahay maalmaha, waxaana laga rabaa sidoo kale inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed ee loo huray naf iyo maalba. Dowladdana waxay xariga ka jaraysaa, ayuu yiri. Mashaariic fara badan, ayuu yiri wasiir Maareeye. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda, ahna wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, sidoo kale waxa uu dowladda goboleedyada ku booriyey inay muujiyaan muhiimadda maalmaha ay leeyihiin, isagoo ku ammaanay madaxweynaha Koonfur Galbeed sida uu diyaar garoobay, islamarkaasina ay ugu muuqanayaan dardargelinta howlaha loogu diyaar garooba dabaaldegga maalmaha ama isbuuca xorriyadda. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yiri qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed calanka ha weyneeyo ama gurigiisa ha suugto, sidoo madaxweynaha Soomaaliya hore u sheegay.